cabdixaashi in loo madax banneeyo xaqa siinaya iyo sharciga siinaya ma garanayo, isaguna ma sheegin oo ma odhan sharcigaasa ay siinaya. cabdixaashi waad og tahay, waanu wada garanaynaa, waxa weeye guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, hay-adaha hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejintu ka mid yahay, iyo weliba guddoomiye ka iyo aqalka sare ka yahay. Position kursiga uu ku fadhiyo shaqsi ahaan buu marka hore kusoo baxay. Waad og tahay kuraasta yacni sharci dejinta dee reeraa lagu soo baxaa, jufa jufa loogu soo baxa, jufuu ka soo baxay cabdi, halkaasuu ka soo galay. Markii kor loo soo kacay ee arrintan hadda aan ka hadlayay loo yimid ee 4.5-ka, dirnimo ayuu ku fadhiistay guddoomiyaha aqalka sare, dir ama waqooyi ha deganaado ama koonfur ha deganaadee, dir buu ku fadhiistay kursi. Goortan uu kusoo dhaadhacay gobollo waqooyi baan anigu muxuuha matalaayo madax u ahaye lay madax banneeyo anigu ma fahmay meeshuu ka keenana garan maayo. Waxaan u arkaa anoon ku dheeraa nin odaygaa hore waan u aqaanay oo dowladdii Soomaaliyeed ee burburtay, dadkii ugu wanaagsanaa ee markaa la tilmaami jiray ee Soomaali Soomaalinimo lagu tilmaami jiro ka mid yahay cabdi Soomaali baaba la odhan jiray. Hay-adda shaqaal uu joogi jiray, markii dambena tiyaatarka ayuu joogi jiray. Sidaasaan anigu u aqaanay waqooyiba, horta nin ree waqooyiba umaan aqoonin marka horaanu. Marka waxyaaba badan baan xiirinayaayo inaan ku tiigaalo, waan sidaa ugu sii socdo ma doonayo. Waxa weeye cabdixaashi xaq uma laha, laakiin waxa ka muuqata oo bannaanka u soo dhigay inuu yahay guddoomiye sharci dejinta ka tirsan aqalka sare, guddoomiye ka ah dowladdii ka mid ah, laakiin u xuubsiibtay inuu dowladdii uu ka midka ahaa mucaarid ku noqdo. Wax kasta ha ku kalifaan, waxa ku kalifay waan waxyaabaan ka taataaban karaa, laakiin ma rabo inaan muxuu ahay inaan sidaa ugu sii tiigaalo ma doonayo. Marka xaq uma laha arrintan ku hadlaya waqooyigana, waqooyi hadda sida qaabka doorashada lagu heshiiyey loo dhigay, dee arrintu waqooyi maaha. Waqooyi gobollo ka mid oo Soole ka mid tahay oo Sanaa ka mid tahay ayaa Puntland ee doorashada ku gelaya. Marka waqooyi kuwa muxuu uga hadli waay duu waqooyi sheeganayo ama sharcisiinayo? Ma aha sidaa. Inta uu sheegaya waa in inta ka soo hadhay gobol labadaa gobol oo dir waqooyi ay degan yihiin, dir waqooyi ay degan yihiin. Ma rabaa inaan yani qabaailka iyo waxaa sidaas usii taataabto, waan sii dhexgal, laakiin dir waqooyi inta ay degan yihiin buu rabaa inuu yidhaahdo. Mana aha cabdi haddii uu cid matalayo, cidda jufadeeda iyo kursigeeda kusoo baxay buu matalay, laakiin dir waqooyina ma matalo. Dir Soomaaliyeed wuxuu u dirsaday inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo, sharci dejinta inuu ka mid noqdo, inuu dowladda muxuu ahaa dhika saddexaad ka yahay. Tii dee way wax istusayba, dee wuxuu u xuubsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdiisa. Halkaa un baan isaga qiimihiis kaga tegayaa sharci alla sharci siinaya inuu muxuu ahaa waqooyi waan matalaayiraa, iyo sharci siinaya inuu yidhaahdo dir waqooyi oo dhan anigaa matalayo halay madax banneeyo. Wuxuu ugu doonaya sidaa wax cad oo muxuu ahaa la raaci karo oo muxuu ahaa loo joogsan karo maa. Weliba waa la tixgeliyo waxa la yidhi muxuu ahaa guddiga dirka waqooyi muxuu ahaa ee maamulaysa ee doorashada, yacni qayb dhowr qof kusoo darso. Ilaa aan gebigeygaba anigu faraha la gala mooyaane yeeli maayana waa meeshay tahay. Halkaasa ka garanaysaa inaan u doonayn inay doorasho dhacdo. Cabdixaashi halkaasaan kaga baxaya. Waxaan yala raacinayaa ninkii professorka ahaa Cabdi Ismaaciil Samatar oo la wada yaqaano aqoonyahan Soomaaliyeed. Run ahaantii aad baan uga xumahay, yacni erayada iyo statements-ka uu isticmaalay muxuu ahaa waqooyi baanu matalaa, iyo baydhabo oo final guddigii ugu dambeysay farsamada ee loo saaray inay doorashada soo gabagabeyso. Guddigii ugu dambeeyey wuxuu ku macneeyey professorkaasi lama heshiinine waa la noo heshiiyey, cidda u heshiisay ma sheegin, cidda u heshiisay ma sheegin, waxba kama jiraan. Wuxuu muxuu ahaa ama dir waqooyiha ka soo jeedo ama gobollada waqooyiha ka soo jeeday taa u sheeganayuu cabdixaashi ku garab taagan yahay wax jira maaha. Professorka annagaa gob isku gobol ka nimid, runta loo hadlo aniga isagu isku gobol baanu ka nimid.
mudaharaadka uu ku baaqayay waxaa looga baahan yahay gobolkiisa inuu ka soo samayn karo. Haddaanu gobolkiisa ka samayn karin, ma Muqdisho rabaa inuu damgeliyo? Ya Muqdisho way iska garatay arrintaa. Run ahaantii waxa weeye erayada uu isticmaalay baan aada uga xumahay. Yacni wax muxuu ahaa nin yacni maqaamkaa jooga wadi aqoontii, haddaan iminka yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil aqoontii lafteedii buu ku kaajiyay, haddaan idhaha soo aflagaada ma ya hadii isagaa keenay laakiin inaan sidaa idhaa ha waxba la nijaaseeyey buu yidhi, cidda la nijaaseeyey qarankii Soomaaliyeed ba la nijaaseeyey buu. Waxa qofku hadduu qof necab yahay, qofkaa uu necab yahay inuu ku ekaadan wey, laakiin qaranka Soomaaliyeed kelidii ma lah, kelidiina Soomaali maah, kelidiina waqooyi maah, waqooyina ma matalo run ahaantii. Sidaa Cabdi Xaashaan uu matalin buu kelidii u matalin, wuxuu ku matali karaa inuu mandate u haysto waqooyi ku matalo, ayuu ku matali karaa. Laakiin kaadi iyo nijaas iyo kufsi erayada noocaasa kuma matali karo, annagana wakiil nagagama ya deegaanada Soomaaliland ma tagi karaa Cabdi Xaashaan? Ma tagi karo, hooyadii oo dhimatay buu askeedii tagi kari waa. Ha markaasuu leeyahay waqooyi baan matala, hooyadii allah u naxariista dembigeeda allah dhaaf oo dhimatay buu askeeda tagi kari waa. Markaasuu maanta doonaya inuu yani waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigay inuu Muqdisho geliyo oo dhib muxuu ahaa dib u celiyo oo yidhaahda mudaharaada mudaharaadka gobolkii uu ka soo jeeday ha ka soo dhigo. Markaasaan u garanaynaa inuu Soomaali yahay ha ama uu midnimo ka shaqaynayo. Waa xaqiiq weeyaan in muxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed reewqooyigu inay muxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed u taageen iyagu hayaan oy xadhiga guntinta kale ee Muqdisho ka sokow guntinta kale ee haysa waa waqooyi midnimada Soomaaliyeed. Sidii loo muxuu ahaa yacni dadku ugu bislaan lahaayeen baa hawsheeda la rabaa in laga shaqeeyo. Soddon sannadood buu buursanaa maalin keliya waqooyiga uu sheegayo Cabdi Ismaaciil irbaduna ma gelin inuu ka soo horjeedo, irbaduna ma gelin. Maanta wuxuu ku sheeganaya garan maayo. Marka aad baan uga xumahay erayada noocaasa ee muxuu ahaa meel ka dhaca ee aflagaadada een aqoonta ku banaanayn ee aan muxuu ahaa anshaxa ku banaanayn etigiska muxuu ahaa xataa muxuu ahaa ee professornimo aan ku banaanayn ee nin aan u han weynahay buu ahaa. Laakiin runtii muxuu ahaa madmadow badan baa iga saarmay maanta. Marka isagana waxaan leeyahay ee maqooyi ma matashid mana tegi kartid, haddaad waqooyi nafu haysana waad ka shaqayn lahayd, uma haysid. Waxa aad muxuu ahaa Soomaali halkaa dhigay inaad shacbiga Muqdisho dib ugu celiso ood mudaharaad muxuu ahaa u hubaysan u tiraahdo hala galo, waxaan u arkaa inay gef tahay. Dhulkayguna nabad ha ahaadaan, Muqdishona ha oolasho. Taasina meesha way iska garanayaan, laakiin shacbiga Muqdisho way garanayaan arrintaas, aad bay u fahamsan yihiin, runtii way ku ammaanan yihiin. Waxaad arkaysay odayaal iyo nabadoono iyo shacbiga muxuu ahaa Muqdisho sidii hadalkii uu jeediyey muxuu ahaa madaxweynaha Puntland Deney siday ugu jawaabeen baad arkaysa. Garoona ha camirnaato, Muqdishona ha dunto, kaa yeeli mayna buu dhahay. War runtii weeyaan, runtii wey. Marka calaa kullin waxa weeye intaas waxaan ku daynayaa labada oday professorka iyo odayga muxuu ahaa anaan u Cabdi Soomaaligaba u aqaanay, laakiin dee maanta halkaa maraya isagoo ninka saddexaad ee qaranka Soomaaliyeed wuxuu xibsiibtay inuu mucaarid ku noqdo dowladdii uu ninka saddexaad ka ahaa. Yacni waxaan ku soo ururin karaa maxaa ku kalifaya odayga maanta waa bada'e caynka. Balag baa meel looga lulay, balag balag ma taqaana, balag baa loo lulay odayga. Ninkan kala muxuu ahaa haddaan isna muxuu ahaa ag joogayna, dee waxa weeyeen kama geeyo qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed kama geeyo inuu kaadi iyo nijaas iyo kufsi ku isticmaalo. Waxaa ka wanaagsan oo ummadda wax u taraya ayaa looga fadhiyaa professorka. Waxaanan odhan lahaa war muxuu ahaa maryahaad iska rideeyey ya tad apology bixiso, yacni sidaa sig dhaanta yacni maaragtay u jawaab. Intaas baan muxuu ahaa isagana odhan lahaa xalka haddaad iyo ogolaato xalka keliya ee marxaladan iminka aan taagannahay wax kaloon isku haynaa mu jiraan doorasho hayn ma jiro. Doorashada aan gallo ciddii cidda bedeli lahayd aan soo saarna soo ma, dee horaha loogu dhaqaa. Ha dadka daneeyayaasha siyaasaddii muxuu ahaa Puntland iyo Jubbaland ay ka mid tahay, dee ha yimaadaan shirka,
بشي عالم كو دنبا او كلا بخداي شلي او كوسا سبايسا مانو سوماليا لاغو سسبايا مخو هاين شركه كاله يما انا ميلان سومالي جوغينن هليغي تاسنا سوغا غلما وحن له دورشدو انغي دنت انو تا وتا مخو ها هلكن ان سو غارسيس وتا قوريغان قوري اسكو ديب كاي مخو ان كو سو غارنا هلك وتا ان مانتا شرفتا اي وانا غا كولين دورشدا هلا غالو هلو ديار غروب انت ايش شرحي صاحب هاي الشرح I don't bother. يدنا هي حق بولي إنك استوى سومالي دينو شرح. خلاص استوى رشحه. شرح ما هو رشح. نكي استوى رشح يا هاي استوى رشح. لكن سنة بتجليها وشرعه وافخسن ومها هرو مركا يو مها وناجا سوماليات كترجمة يسا. هاي استوى استوى رشحه. دور رشاد هلا قالوا مها يان ليسكو كينس السبيني. أنا سكون نماذج نوعان. وضع صحيحان وطور الشيطة هوران عنه لقاقنه انتا اوه يوحي نقدم انا وحكا لو نقدم